الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما بعد، طوضا شقي ما يقدر انتم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل هذا برامج كبير كوين كي وحتركم بالشدة إن شاء الله تعالى وقت ورقة سعتم هو ذا صومالي كيبل ينقور يا ملك الساعة يسكو ضيات ضباط وبلدين صوبان لقو برامج بالشدة صومالي وباهم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ضائقة الموت ولا تدر نفس بأي أرض تموت. يسد أقول لمن سعد نموذج وحن تعسد تيران الأدرية لما شعب الصوماليات إلى إله إلا الله محمد رسول الله وأشهادته مقالب مقدشو قرح يكد على آخر تمكي بشي أكتوبر مقالب مقدشو دو عيسي نحن تسبع أدي أدرهين يعني ده يجب أن كم غران كلين وحلا أهل كي قبكي أكد متين ضبك الصوماليات الشعب الصومالي وحلا إن الله وإن الله راجعون. dibaatooyinka Soomaaliya ku soo noqday mid ay maanta kaga hadlay barnaamijka doorka weynka amaan ku soo qaadka lamaaha dibaatooyinka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ku baray shacabka Soomaaliyeed waliba khaasatan intii dadkoodu ka dhinteen ee dibaatadii foosha xumaade Black Day of the Day loo bixiyay maanta farxadka bisha maanta sabtida inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala sabrkeena qabeeyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un taasidaas waa taasi foolka baa haqiiqdii dhamaanteena in kooda dareenay tiifada oo ka daawanay wasaaradda kooda jiraan واتيو قلنا حدين تبطني إذا كنا على مجال ده مقدوش حقيقي وده حنا كمريض الصومالي محمد عبد الله فرماج أوبا بشعب الصومالي نصدح حمار مر على الصومالي دم هو صور دوا بسوا هالكاشع الصومالي بنا فرين فقبل قدر ليه من الوقاضة تبرعات لو صمان إن شاء الله تعالى اللي باتوين كي كسر رعي قرح آخر تونكي بالشيء معلومتي صبت آخر تونكي أكتوبر كاسو هم مالين مدو طبعا شعب الصومالي مدام إنه كسر لأن الصومالي لحلا باتن صنع مطويل باتن صنع دباتن كتر شيء maalinta dowlad u xirta baa ama dowlad u soo baxda ama aan islaan dibaacada ka baxa oo dadkeena kale ayaa duun kala jaan qaada in halkaan dad caqalooyin farabadan iyo dibaatooyin farabadan loo soo gudbirayo Soomaaliya. Ilaahay waxa uu baraya dibaatooyinka uu sameeyay Ilaahay baa ogsoo subhaanahu wa ta'aala inuu waxa uu soo hayaa samaynaa in aduunka ku waaranayo laakiin qofka dibaato sameeyay ama munaafiqna Ilaahay baa ogsoo subhaanahu wa ta'aala. Hadda barnaamijka dowlada uu ka waxtarka bulshada maanta waxa kala qaadanaysa faham jaamac aadan gudah oo hooyo Soomaaliyeed Soomaali badan ka soo shaqeysay meelo badan soo martay waddanka London meel joogta dhibaatada maanta ee murugada aad iyo aad gar qayb qaadanaysa telefoonka oo furnaan doona insha Allah taala qofba taasiisa tiirayada leh ama murugada leh ka soo jeedin doona insha Allah taala TV ga Soomaali Cable iyo barnaamijka dowlka oo wax tarka bulshada ku soo barnaamijka dowlka oo wax tarka bulshada faham raal wad maxsan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Amalkiisa aad iyo aad baan ku salaamayaa dhamaan madaxda iyo kaamirmaanada iyo dadka Soomaali Cable wariyayaashaba waan salaamayaa. Waxaan halkan maanta ka soo jeedinaynaa aniga ku hadlaya magacayga Fahan Aadan Guud oo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed ee UK. Halkan waxaan ka direynaa tacsi tiiraanyo leh ee ma aragtay aad iyo aad aan uga tiiraayoonay qaraxan maba uu ahayn ba qarax aanu weligeen aragnay sida saruhu u dumeen, sida dadku u dhintay, sida loo baabayay dadkii weli uga qaylinayaan dhulka hoostiisa. Qarax u eg buu ahaa adduunka meelaha dhulgariirku ka dhaco. waxaanu halka uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha caalamka joogta meel kasta ay joogaan. waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkii ehelkooda uu ku dhintay ehelkooda iyo waaridkood iyo walaalahood iyo dhammaan Soomaali annaga dhan bay naga dhinteen. Ilaahay waxaanu dheenaa samri iimaan Allah naga siiyo. Samri Jabiil intii ku dhimatay ee hadda dhaawaca inta ahna intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo. waxaanu leenaa samri iimaan Ilaahay naga siiyo. إنا لله وإنا إليه راجعون. طبعاً إنا لله وإنا إليه راجعون أود كون مثل تهدان ما هي أنكم بشرة الصوماليات أود نو ما هي إنه حوق إذا صارنا وحي العي وحي كده بيئة أنت. لكن الله سبحانه وتعالى وحنا أمسنها بقدرتي وجلالتي وعظمتي وكرامتي إنه الله سبحانه وتعالى ضير تا أما دباتوين كأما شعب كصومالي اللي قرحنا يا مالين وربما نتقدم بيسا إنه الله سبحانه وتعالى شو هذا ما يدبان qof la qarxiya madan bil qasmi mu dhiman waa shahiid fi sabilillah. qofka laga xaq daran yahay wax xun lagu sameeyo iyo qofka la dilaabo waa shahiid fi sabilillah. marka anu waxaan maanta u haystaa ummada Soomaaliyeed ee la halaagay ee dhintay ee dadku u haystaan ee dhinteen waa shuhada fi sabilillah. yirsiquna hay way nool yihiin laakiin waa shuhada qacan ka xaq daran baa dishay qarax aan loogu talagelin bay ku dhinteen. waa rayid, waa Soomaali, waa dumar, waa haween, waa caruur, waxba kama oga. marka qaadka telefoonada waa inoo furay insha Allah tacaala. inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un. halo, asalaamu calaykum. calaykum salaam. Hello. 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 walaal waxaan rabaa amal in Allah la leeyahay. marka waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa ta'aala inuu Ilaahay shacabka Soomaaliyeed kulli caasimada Soomaaliya. Hello, asalaamu calaykum walaalo. Alaykum salaam walaal. aad baan ku soo dhawayna ku soo dhaw barnaamijka doorka weynkay waxtarka bulshada. barnaamijku waxa walaal amal baan rabaa inaan dhaho inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un wa ta'sis.
نعم مقعه ولا لا ها يا مقعه ولا خير الاكسيه هل كانت جوبتا مقعه ها تعزيوا بانا البانا وي تخانا ها وانكو اد بانكو سيد وانا استاذ بانا كوسلو برامج كدورك وينك ولا لا صاد ورق تقرحي فوش حماي مالنتي السبت مالنتي السبت الاخر تبنك بش كدعي مقالده مقدشو عاصمه الصوماليا ها والله تعزيز تعزيز مارتي سلاني اي ودر يا الله يعزك ادي اد بان اول ولد سنه يا تحسين سولار عيد بك انا بك هم هاي ارنتس نعم هاي سدغيسن بان ولا لو كنت تاخذك تعزيز امه الصومالي دن او دباته كا غاري الصومالي ما شاء الله وا ما سنت وي ولا لو اد بان كو سلام يا ولا لو ان شاء الله ان إنا لله وإنا إليه راجعون طبعا مالنتي سبت ده هاي هبين قول إنه كحجنا ما أنت حتى هاي واحد عي قرح فولح آدي آد إن عنده إنه قب سنكرين وبصعيد هذا بوحية تي في ذكر أرتين تي في قصوا مالي كابل قبت يا كده عدي قرح طب دين طي قعمه ودي جوئين ما دحوا ودي جوئين قعمه ودي يعني مالك سنشيل كده جو جو ده قالوا أوران كله كان إسرائيل يوم مسلم يزدي لعيال الجرنين قرح سوى قرح يكون أسبوع صنع كل أسبوعين وقال لي 2017 كا دولة الصومالية ولي عران أما دور بلود شرتي وعقرة فذا من كسر وقاعد الشعب كأما دوينيا شا أما مام القبلة كبوا حد الصومالية إن تاسو سبت لكن وحنا لنا أنك ما أنت وحنا كان لبرامج قرح يدعي تي دولة الصومال لما شعب الصومال دو أركان تعسوا دو يسوق الدنيا إن شاء الله تعرف هني كل تعسوا إن كتر نتيران يا الحقيقة دي ما أنت واحد أنتوا دبات كام مقنت أما ملك الموت كام مقي أما حن كام مقي ولا كام مسلم يكون مقي صادوار كورا الامل انا الصومالي كو سوكرتد جوجو قبل كبنادر غارهان بونديري ورديغلي ادي اد بان ومدي مساكين يوحان وحقرحين هاي وحان إذن لان هاي إلهي كعبصد أمدي وارد ماتي مساكين تباد دميسين ضدكين نباد دميسين سريهي نباد دميسين أمدي وارد قمادين بقول إيو حوغا إيو كبادن بمانت غيريد مريسا إيو إنت داوعة إيو إنت دونتي إيو وليك السيقايل نيسا عقوباداس وإذن كوم مقانتها إلهي وحانو كبرينا هداد سوهنوني ويدان إلهي هنقاكين قبطو وأنا سكاكين قبانينا إلهي هادي سوهنوشو ومدي وارد مات قرحان وحنا نقص على وحات وبدن ورنمي يهو يدد يهو قرحنا هي ما قرنين أنا قحارتين ما قرنين ومدي وارد هلاكتين قيامه بكرع مقدسه ما أنت قرحان مثل مدة قيل هذا دعيسة يدد كقولك كقيل ور إله ميادنا دمير لهين ميادنا الصومالي أهين ميادنا إسلام أهين ياد دليسان وحات دليسان وقف مسلنا وقف كجدينا وقف ولا القاء إن هاد نجتشو تيسان واد دميسان ومدي ومدي واد مات دتكي واد مادي ودنك واد إبر بات كنكتن دتكي مقدسه ومدي كمان نولا دتكي إبر وروحان نجت عفا وإله كعبصدا إله كبق ميسان الله نجت كين قبط أنا ون واسك كين قبانينا أدي أدم كوم هاد العناية فهم ولا على أبرامج كدور كوينكي وحترك بشيء غير قيد قادنا الس إنجنير محمد وحيد بشارينا إنه تليفون كتير إن شاء الله تعال هلا السلام عليكم أد بنكوسة دوينة ولا عدك كرو قاد ما أنت هلاو كرو قاد ولا لا هيا هلا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أد بنكوسة دوينة ولا عندك صعدك وضعيف وبيه هاي ما أنت وحن كتيرنا تحسبه نفرنا ما أنت إن شاء الله تعالى دبتوين كي قرحي كده عافرة وانك بيش شريتها صادو أرتها ولا خير الله كسيه ها بنسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله عدك وضعيف إن الله وإن الله راجعون صح walaalay waa maxay heli waa ka tacsiyeynayaa indhaxlaha xanuunka badan oo aad u xanuun badan waa ka tacsiyeynayaa halo saad u aragtaa tacsida dhacday waa waan ognahay waa inaa tacsiin sina allah wa inaa ilaah raji'un xanuunka fara badan ee ka dhacay dhacada waha oo ninna uu aabayeeray inuu weeyo dhacdadaas oo loogu talagalay in la gumaado dadka soomaaliyeed la daba tiro eber laga dhigo waa cadow dowlad oo ma socdaan dadka u soomaaliyeed dowlad iyo dadba shacab ahaad ahaatee oon loo kala aabayeelay nin baan u arkaa sax laakiin ilaahay wuu naga qaban karaa rabbi subxaan qaadir waa naga qaban karaa nacam intaasaana baayo ku soo gabagabaynhayo anoo aad u caloosan oo aad u hurugsan oo aad xaloo dhan iyo maanta dhan u ooyahaye oo wax ma tarayso laakiin ina ilaahay waa ina ilaahay raajicuun qof walba waa sugaysaa إنا لله وإنا إليه راجعون أنا وأمانهان وحن كتر ماما يا قرحة مانتا دعي هورتا ضدك دنتا وشهادة في سبيل الله
وضد لك قف حق لك حق قف قعن حق درد شو أما قرح كل دعوة يكو إدنتين لكنك أنا قمي لمن وشهداء في سبيل الله ولا الدلو والله قماضي إلهي وحنا نقبر يا شعبك الصوماليات خاصة ضدك أهل كود وكل انتي قوق إيه إلا إمك المقالة دي أولو ليسو عمارة دي أولو ليان دباطة دي ولي تاقن تهي كي سمينا قص لايو إلهي نوم بغي سبحانه وتعالى إنه واحد تتمال انشات من الصميني أما قفك الحساب يو مركا إنا لله وإنا إليه راجعون أدو أبايا دكا وحراها كم مقان دولادا وحراها كم مقان وحافي عن جروب حافظها إلا كوكو حيرو كنتن كنتن لباتن لباتن إلا كوكو حيرو آآد وفي عن ووهي كصوبها هاي يوهي كدعا هاي حافظ داس لأغادو دكا في ردير ميران هايان مرسو كي دولادا إيا دكا عمبا وحكد دي هايان إلا كوكو حيرو maxay ahayd 20 ka xafadood bal isku jira oo gudoomiye loo yeelo oo wixii soo galay iyo wixii ka baxay iyo garaasiyada la ogaadaa fiican aad iyo aad magaalada dhexdeeda waxaan laga sameeynaa qaraxan aad u weyn oo aad u xanuun qabadan oo baabuurka xamuulka lagu soo raray magaalada dhexdeeda weeye meel kale laga ma keenin ma soo marin tid ma soo marin maxay ahayd meesha la yiraahdo meesha oo yaalaan maxay ahayd baabuurada ka soo gudbaan ma soo marhayo magaalada iyo garaasyada iyo xaafadaha aa laga soo sameynaya markaasaa maatada iyo dukaamada iyo guryaha iyo shacabka iyo suuqa lagu qarxinhaya wax dad iyo dunyo noolaaday male meeshaas waa suuqi kabitaalaha ahayd waa xaafadihii waxay ahayd meel weyn oo ganacsi aha jidadkii baabuurada barahayeen meel wax loo aabayeelay ma aha waa magaalo dhan oo gubato dam laga siiyo dhulgariir ku dhacay marka dadkaan ha fiirayeeseen magaalada ha isku xireen gurub ha u yeereen baan dhihi karaa walaalay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu aad baad u mahadsanta walaal hooyo soomaaliyeed oo qiro iyo tiiraayo iyo tacsiba ka gudbinaysa halkan barnaamijka doorka haweenka ee soomaali kabl insha allahu tacaala kulantii dhacday maalintii sabtida rooli iyo qof walbo caqli maanta uu ka damqanaya qof walbo damiir leh oo shucuur leh oo qabil maxay tahay qaranimada soomaaliyeed ku weyntay uu dabqanaya uu garanaya anaku dhanba ooyana xaqiiqdii ina lillaahi wa ina ilayhi raajicuun khad kale wiil maxamed salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo halo walaalo halo asalaamu calaykum abaale amaale asalaamu calaykum faadumo walaalo iyo magaalada hargeysa aad baan kuu salaamayaa codkaaga markaas saa u soo gashid baan qalbiga ku dareemayaa walaalo calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu kusoo dhow barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada ee tv-ga soomaali cable walaalo walaal tv-ba ma daawanayo faadumo waxaanu ka hadlaynay maanta qaraxii ka dhacay magaalada muqdisho maalintii sabtida ahayd waa la socdaa walaashayaa waxaan ku yidhi horta aad iyo aad baa naga xumahay dhibaatada muqdisho ka dhacday maanta waxa ka dhacday ismaqayataa ka dhacday inaa lilah waa ilaahu raajicuun waxaan ka naxay hooyada asalkeedii wiili iyadoo xisaab xid samaynaya tukaan oo halkaa ku shubteeda asalkeedii iranba ninka walaashii oo caano soo raadisay ubadkii oo agoonan ay kaga timid eeydi wasmad yarna kala yacnihi waa halkaa dhacay wax loo dul qaadan karo iyo wax la dhagaysan karo midna ma aha walaal ummadda soomaaliyeed ilaahay dhibaatada ha ka kor qaado gaar ahaan magaalada muqdisho daraariaa ku habsatay magaaladaa magaalo baco badnaydma jirto dumarku ayaamayba isugu soo bixi jireen oo salaalka iyo bunka iyo ducada ay xaafaduhu koox koox isugu soo bixi jireen walaashayay malaha itixaan bay ku noqotay dhibaatadan magaaladii muqdisho ka adhila maanta halka lagu leeyahay 200 iyo saa'id qof baa dhintay ee rag iyo dumar la kala sooci waayey ee iskooskii soobe dumarkii shiidaalka ku hiibinayay huubay noqdeen huubay noqdeen yacnihi yacnu ma oran karo dad soomaaliya malaha dee maha soomaalinimadii baa ka tagtay islaamnimadii baa ka tagtay dadka sidaa yeelay ilaahay waxaan ka baryayaa in ilaahay koonfur dhibaatada ka dul qaado gaar ahaan magaalada muqdisho ka kor qaado walaashayay dhibka oo dhan wuxuu ka imanayaa waa adigii ogaa iminka shirkii ka socday magaalada kismaanyo doorka haweenku annagu ma dhegeliin mana dareenliin wax walba waa noogley waanu ka damqanaynaa shirkii ka socday magaalada kismaanyo waxaa lagu mutaxaabinayay dowladda soomaaliya waxa weeyaan maamul goboleedadi waxa hogaamiya rag barofeseeraha qaarkood hogaamiya axmed madooma wuxuu ahaa ninkii keli ahaye dowladda federaalka ah xogteeda ogolaa waxaad moodaa isagii in la afduubtay oo la duubsaday walaal marka siyaasadii lagu mashquulo ee lagu mashquulo waxa noocaasa walaal qoladii kugu maqnaydna wa
ay kaa hoos kacaysaa iyo dee ilan rag baa kugu maqabadisaysaane walaluu dowladda soomaaliyeed waxaan odhan lahaa war idna de caalamka ha wasa dhiganina ha kaga cabsoonina kadaa laydinku samaynaa odhanina war la heshiiya nimankan cod iyo nabad mid un ha laga keeno cod iyo nabad mid un ha laga keeno war maraykankiibaa la heshiiyey taalimaan oo la heshiiyo dowladu sameeyey war nahanku dhaabaye halkan maaragtay mucaaradki sidii u kala jabiyey uu qaarna saaxiib la noqday qaarna maxay la noqday war ummaddii soomaaliyeed sidan ha looga damqadaan odhan lahaa hooyada soomaaliyeed halkaa maanta ku goblantay samiriye imaan baan leeyahay gabadha soomaaliyeed aroosada ahayd ama halkaa ku dhimatay ama saygii kaga dhintay samiriye imaan allaha ka siiya dadkoodii awlaada halkaa ku xabsuuqantay ilaahay samiriye imaan ha ka siiya dadkoodii yacni dareenkayga ma soo koobi kara amaaley idinkana waxaan idin leeyahay samiriye imaan ummadda soomaaliyeed oo dhan allaha inaga wada siiyo damqashada maanta nahaysa qof walba waysaysaa ilaahay samirayna siiyo waanan idin salaamay walaal aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya faadumo oo kasoo hadlaysay caasimada soomaaliya magaalada hargeyso barnaamijkayga taxanaha inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun dhan walba taabatay dhibaatada soomaaliya ku dhacday magaalada muqdisho caasimada soomaaliya iyo xaqsuuqii foosh xumaaya ka dhacay 14-kii bisha oktoobar shalayta ahayd weli iminka dhibaatadii weli taaganta dadkii la baadhaya dhintay oo la raadinayo dad badan googo-een aanu fiido kalabadooda ka dheeragnay tv-ga soomaali kaybay kala socotaan warbaahintu aad iyo aad u baahinayso insha allahu tacaala maxamed ruuxi telefoonbaa ku jira halow salaamu calaykum walaalo halow salaamu calaykum tv-ga soo maahan khadkii baad ku jirtaa tv-ga ee barnaamijkii doorka haweenka ee waxtarka bulshada kusoo dhawaal magacaa hallo wacalaykum assalaam walaal magacaygu waa amaan waxaan kaala soo hadlayaa walaala butlan wasaantay halkaa joogta amaaley butlan butlan aad baan kuu soo dhawaynay amaal iyo butlan walaal sidaad u aragta waal musiibadii ku dhacday wallaahi musiibada aad baan uga qiiroonaynaa sacuudteedana labada soo koobi karo dhawaa problem ka dhacay muqdisho waa mid aad noo saameysa haddaana uma dareen butlan khaasatan aniga ahaan waa isaameysa wallaahaya waxaan ilaahay uga baryayaa nabad waasta inuu ilaahay siiyo waddankeenna hooyo dhibaataa ka socota waan u duceynayaa wax kale soma samayn karo maanta ducada unbaan ku kaalmaynaya allah yacisak walaala ducada un ku kaalmaya maadaama idinku shacab baatiin shacab waxma qaban karo dowladdan waxaan u dirayaa marka fariin waxaan leeyahay digtoonaado haleen iyo maalin haddaba yaan la dhihin baroordiiq baa la dirayaa calan baa hoos loo jeedinaya waxa lagu dhaqaaq tallaabo toos ah oo shacabka hala badbaadiyo waan dhahayaa intasa iga dardaarana aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya amaal oo kasoo hadlaysay gobolka puntland maamul goboleedka puntland aad baad u mahadsantahay walaal macaani sida quruxda barnaamijka igala qayb qaatay insha allahu tacaala madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya wuxuu yidhi calanka soomaaliya dub haloo dhiga saddex cisho hoosa loo dejiyay calanka maadaama ay ku timi musiibo qaran iyo dhibaato fara badan oo nasoo wajahday maalintii 14-ka loo bixiyay black day muqdisho oo runtii qof walba calankiisa iyo yani ma qabsanaya ahayga insha allahu tacaala telefon baa ku jiro yihi maxamed er insha allahu tacala halow salaamu calaykum maxamed daad halow halow salaamu calaykum codkaa kor u qaada wal calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaa walaale waxaa la yidhaahdaa aamina cali baa la yidhaahdaa shafiir baan kasoo hadlayaa walaale aad baan kuusoo dhawaynaya walaashay macaan aamina oo kasoo hadlaysay shafiil haye waal maxaad barnaamijka maanta igala qayb qaadanay tacsi baan ufadhinaa maanta insha allahu tacaala inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun walaalo anigu hadda telefishinka telefishinka walaal macnaana hadda un furayo arkay walaalo ilaahay dadka naxariistiisana ha ka waraabka walaalo walaalo maalin wadama waxaa lagu jirayaa tacsi baa lagu jirayaa calan baa hoos loo dhigayaa baa lagu jirayaa walaalo dalka waa in hoos loo fiiriya anugu somaliland baan ahay laakiin soomaaliya waa soomaali walaalo marka walaalo waa in hoos loo fiiriya dadkakorqaadcodka walaalo maxamed dadka hoose ee dadka hoose ee waddanka ku nool ayaa dad salaynaya waa in dadka hoose la baaraayo oo la eega waxa weeye shisheeya dadka laylayo ethoobiya laylayo walaalo dadka hoosa walaalo dadka laylaya maaha soomaaliya waxaan ma xasuuqasa walaalo marka waa inaa lillaahi waa inaa lahu raajicuun walaalo waa in dalkan hoos loo eega walaalo maalin walba ohin lagu jiri maayo oo maraandilaca lagu jiri maayo walaalo dalkan waxaa la doonayaa in laga mariyo dadka wax garanaya iyo dadka waaweyn marka laysu soo reebo caruurya oo deebiyo waxay garanayaa tii waddanka ugu dheer baynu haysanaa waddanka ugu dheer oo badda ugu dheer baynu haysanaa oo dhulka ugu badan baynu haysanaa walaalo dhulkaasaa la inagala dagaalamaya soomaaliyana soomaalina ma oga walaa soomaali laadaa walaa budlayn kulli isku wada qaad soomaali waa soomaali lama kala guro markii berigii laysleyn jiray soomaali soomaaliland la leyn jiray waxaa la yihi walaalo
حبشين بحول جتين إسكو قاضو إسكو تريو إيه مساء الصومالي بس هاي كلا قرينه مكة الصومالي عيد كلا قولة سامكة ولا لو مكة كوة لسوء لما يا أيا بلينا للايلة يا الصومالي لينا للايلة يا واسن كوحنا دوري إلا قبل ميجا ولا لو الصومالي يتبها يسوكو نقصو هفكرين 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 لايف كوت تفكري ما يا واردوك وحد دي الليلة يا وام مكة فكر يا ولا لو ما هو بحر يا أنا بحر صورك يا كل بالك شيء جت ولا لا أو تبقى واحد لا يبحي وهل وياي تبقى جودها لقولا تبقى جودها كتير لا يلا ولا لا تبقى مكة واحد لا لفت لفت تمر بكتير تسمعها لفت تمر بكتير تبقى واقف أو بعد أن تبقى تبقى عدول الله وحكت شاب تبقى مكر يا مكة ما هو ولا تبقى عرضك يقول ضعيفة نعم هذا هو ولا لا ما أنا عاد ولا لا واحد وحير أهو سك حلا يا ولا لا وحير أهو سك حلا وتركم حلا يا ورأسكم حلا يا ورتكم سام على كتر محا دمي يا يا وحبا ما أرى يابا ما أرى يابا وخرك حلا يا وانت كوس لو جيل ومحا تك لا شو بيد ويا شيء كلوره ويا وشيء كو إيش هو ما كنا بقول يا تركم حلا يا تك شيء هاي كل أربع ليلة تلك هبئنا قاسان ولا لا هاي واحد ويا واي لقوا ضبحة مجد هذا كل رقوا ضبحة وحل ليه ضدك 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 أجانب كودن كشوا وودن كدرس يعني بالله تحضر بس سمينة بحال بس سمينة صومالية وحل على واحد لسه يعني مثل زي بدأ يدلك أيال وهاي صادقك ضدك بدأ يدلك أيال وهاي صاي ضدك أنا هذا كريت أنا ضدك هلاك خاصة ولا وش اللي مثل ولا الله الله يعيسك أنا هذا كان قط هونو aad baan kugu mahadcelinayaa aamina walaalo oo dalka shafiil naga soo garaacaysay waad maqashay faahfaahin haa waan maqlay gabadha horta la fa ku jirtaa gabadha horta aad iyo aad baad aamina walaalay u mahadsan tahay markaad fiirso sometimes sida wax u dhacaan qof kasta markuu fakaro waxaanu xadeedaa sometimes Soomaalida kuma ka kaliye iyo nimankan afka soo duubtay ee dhalinyarada ah marmar waxaad is leedahay ma amisoonta dadka wax u dhigta ma meenay u dhigaan ma waxba ku daraan meesha ma hameenkii ugu xiraan horta hore qof walba wuu shakinaya laakin anagu waxaanu sheegaynaa in horta hore waxa la tuugo kula taala tab kuma weydo nin kula dhashay oo Soomaaliye iska baa ilaalin kartid khadba ku jiray soo daay maxamed ah halo salaam aleekum walaalo halo halo aad baan ku soo dhawaanay wal magaca wala deeqa magaca deeqa ka joogtaa هرجيس عودك كرو قاد ولا على هرجيس أفضل قوال كسر دو برامج كدور كوين كي وحترك برشية تي في كصومالي كيبل ما أنت نعم كرو قاد عودك بليز صدها إشانا ولا نمضى معي كل مين ما صار يقول لا يوجيني ولا أنا بس ها صدق أرقت ولا ما دام تشوف عاصمة الصومالية هرجيسة كل عين صومالية وما الصومالية من ها شعبك الصومالي ما كده مقدر أرنت كده عدم مقدر مقدشو ها ها سوي ولا سوي أنا بقول صومالي صح deeqa khadka uu ka go'ay iyo ka hadlaysay Somaliland magaalada Hargeysa aad baan kugu mahadcelinayaa deeqa madama shucuurkaagii madama ta qof reer Somaliland aad cabirtay aad ka xuntay naxdintii ka dhacday magaalada Muqdisho iyo qaraxii foosh xumaa ka dhacay caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho 14 bisha maalintii sabti ee foodeen ugu haysay shalay tahay waxba ka hadin bay maanta maalin xad ah tahay 15 taasoo tiraayare haye faham xad wada waxa way horta hore waxa la yiri tuugo kula taala tab kuba weydo wiilashan afka soo duubtay waa wiilal Soomaaliya ama muqdisho ku dhashay ama soomaaliya ku dhashay naam haday wax qarxinayaan mideeda kale qarxi waa qarax gacantood intay ku sameeyaan muqdisho dhexdeed ay ku sameeynayaan ma ahan mid meel kasoo waa niman tababaran oo dadkii deerta ha iyo shacabkii suuqa gurigu inta ku soo sameeyaan bay dadku u soo dhigayaan horta hore waxaan gabdhii u sheegayaa waa lahaa waxa weeye qofka markuu ajnabiib yahay waa iska ilaalin kartaa laakiin labadaadi wiil oo midna afduub yahay midna dawladda federaalka la shaqeynaysa oo kala ilaalin kartaa mid kaamaru wataa midna qoribu wataa mid afduub weeyo afkiiba soo xirto waxbuu qarxinayaa adduunka waxa ka dhacay Soomaaliya ee maanta qaraxi ugu foosho xumaa maanta qaraxan qarax lamida ilaa xalama seexan dadkii waxay ka qaylinayaan mulka dhexdiisa hoostiisaguriyibaa ku dambay sidii eerkuig inuu ku dhacay kuma ay filo xataa soomaalidu access uma laha ay ku soo bixiyaan dadkaas adduunkood arta marka wax ka dhacaan dadbaa qodo biraa la keenay adduunyo access wixii oo dhan
قبل كبنادر بركو هذا هي لا غير هالسية تابد وحول بواكين يرعف إيوه لما سوى بحين كرين مركني من كان الله ودنك هك قبطني من كان ودنك الله كقبط أفك صدوبتي وح الله وحيهين سو ما له ديهين هرتني من كان مقدسه كل حشر إيه مقدسه مقالة عاصمة دهيد إيه ودنك إيه هوا يدي ودنك هيد همين يوم مالين فول حمدان كنيك هيا وتشدي ليه دولة مدلان أو مدلان ما كمارت مضحضة وح جمادان ومسكين توصل هيا وهبر يعني يقدر نيسا ومسكين صعطة أو داو صار قدر نيسا معنتو صار قدر نيسا وأضيد قوي وشيت كمرة هيا ورني من كان أفك صار دوبتي ورني من كان صار مالي ما أنا أليس كقبط إن أدم كوجم هذا عليا إن فهم ولا الوضع ما صن طيب برامج كدور كونك وح تركب برشلونة كتير نتعاسية تلفون إن شاء الله تعالى هلا والسلام عليكم. هلا سلام عليكم. عليكم السلام ورحمة إنا لله وإنا ولا لي مقع عيد فاضم علي رأس بيس اللام بانك صاحب الله يا أد بنكوس ودوانا ولا لا فاضم وسوس اللام كصاحب الله سمح حد برامش قال قيد قادنا وحن كادنا ولا لي وحن كو قيد قادنا من نقانو وحن شكنا من نقانو وار إلهي بان برينا إلهي وح غير غبي إنو نوافجيو مدد تنا هدي غير أصمت تقان أدن بيا إلهي إنو هنوني هدان الله هنوني إن الله نكقبته آمين walaalay masiibada dhacday waan arkayna qof kasto Soomaali ah oo Damirlan uu arkayaa waxa jirto on sheegahaya oo in la qariyo aan ahayn meeshaan ma aha nimankan yar yar kaliya waxa arimahan sameynaya arintu way ka weyn tahay nimankan way arintan dad aan la ogeyn ama la diidahay in la sheega jira meesha ku jira Allahu Akbar Allahu Akbar haye midda kale tababuurka intaas leeg markuu soo gudbahay wadanku waa la og yahay wadanka abni isu qilqiil ku jiray inuu yahay intuu soo gudsoday babuurka intaas leeg awl babuur yar yar baabale sheegi jiray babuurka intaas leeg markuu soo socday oo la leeyahay waxba wada awey nimankii abniga loo diray awey nimankii dadka ilaalin hayay meel walba control iyo ciidan ba jooga la leeyahay xaal ku seeyah walaalayaalo ko midda kale waxaan sheegahayaa waxa dhiman haya oo naftu deeneyso oo guriyahood ba ahayaan gablan iyo guri ba ay ba dhacay oo raasa ruq haya ma ahan nimanka dawladda ah nimanka dawladda ah dadkoodina meel buu jooga ayaguna way abni ba ilaalinayo way nabad qaban meesha waxaad u mahayo waa dadka rayidka dadka rayidka ana dad damir leh oo Soomaali u madilahayaan waxa dilahaya ajnabi iyo dad ay fangareeyaan oo xoola siiyeen umada Soomaaliyeedna dawladnimada iyo jiritaanka daacad uma wada aha ama daacad hala noqdo oo wadanka dadka iyo dadka hala badbaadiyo ama yaan la murmina wadanka waa loo socdaa wixii qabsan laha qabsadeen faraha laga qaado maalin maalmaha kamida wadankan aan deganahay xafiiskiisa immigration-ka aan tagay nin madaw ah ba markaan immigration-ka dani ka soo dhameystay iga soo horbaxay oo dhalinyaro baabuur wato wuxuu yiri maadaam yaa tahay waxaan idin muslim baanahay waan ku arkay ayaad ka taa afrikaan baanahay amba waa ahay buu yiri markaas uu igu yiri afrikaan ka taa soomaali baanahay wuxuu yiri wax ma ku waydiin karaa ha maxaa ka jiru yiri wadankeena markaas ari wadankanaga waxa ka jira geexsafil waa dagaal sokeeyey naxa wax ka weyn baa jiru yiri waxaan arkay buu yiri shakhsiyaad badan hay'ado badan dawlado badan oo wadankeena daneyn haya of Soomaaliya Soomaaliya dabcan waxaan filayaa buu yiri dahab cusub baa laga helay wadanka ka waranta adiga waka waramaa taas ma sheegi karo barkee sheeka dheer anigu nimaan la gali karo ma ahayn ma galeysaan wadankan shan taqaaradood adduunka u tashatay wax dulli ahayn u adeegsadeen oo dad oo ka ah waxaan codsanayaa rag ma jiro rag uu baabay gabdhaha Soomaaliyeedow nimanka bahalka ah oo dadkii cunay oo gabdhihii cunay oo caruurtii cunay oo dal iyo dibadba ku cunay waxa dhibaato sameeyay waayay waa in loo guntado la iska cadiyo oo kacdoon gabdha dhaco oo kacdoon haween dhaco oo dadka kale iska qabto oo kii wax qabanayna waxna la qabal yiraahdo kii kalena la iska celiyo banaanka la iska mariyo halna ogaada arintu way ka weyn tahay Soomaaliya dad la adeegsaday oo la fangareeyay baa wadanka qaatay muamiraadkooda waa u fulay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه أدبن كوجم هذه يعني فاضم ولا رسول إن قصوا قراءة حقيقة دي وح بضم بتكلم وش صح حقيقة أرن في عنا وضنا وش كيسون وذا أجن دمانتين بل لكن
waxa la qaban kala ma jirto arintu way ka weyntahay moodina insha Allah ta'ala ilaahay waxaan uga barayaa faraj khayr qaba inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala sidii qowmalood ilaahay subhanahu wa ta'ala dhagxanta ugu daadiyo kur arjimay inuu ilaahay Soomaaliya cadawgeeda ku arjimay ka biidnil kariim wajalaalati biidnil kariim kullamaan tacsi fulxun bayno ta'ala insha Allah ta'ala tacsiisa inuu dhamaantayn baadana shacabka Soomaaliyeed ka qayb gali doono ilaahay qacantiisu waa weyntahay awooda ilaahayna way barantahay wax badan buu ilaahay subxaanahu wa ta'aala haliga saa idin sheegay qowmuluud oo kale oo ka haligay subxaanahu wa ta'aala ilaahay ku soo daadiyay dhagxanta uu ku arjumay uu adduun dhan qaribna saa u baabiyey marka ilaahayna kuma waxba subxaanahu wa ta'aala inay saacadiisu kacaan laakiin waxa lagu eegayaa damiirka bini'aadamka iyo sidaan ku noolnahay seen u kala damqasho badanahay marka waxa la inaa lillaahi wa inaa ilayhi raaji'uun ilaahay waxaan ugu baryay dadkii dhintay annagu awriyaal baan nahay shacab baan nahay danyar baan nahay inuu ilaahay subxaana wa tacaala kulli waa shuhada oo waxay yihiin dad nool maanta oo laga dambi galay oo la xasuuqay oo la dilay ilaahay xaggiisa waa ku shuhadaa jannadii bay ku nool yihiin insha allahu tacaala inta waxaa samaynaysana inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun ilaahay baa jira subxaana wa tacaala maalin waxa jirta la isxisaabayo oo qof walba la soo hortaagay camalkiisa uu ka galay bini aadamka ilaahay awuray ee ku nool ifka maadaama ilaahay noloshiina ku raaxaysto noloshiina eego ifkiina ku nool wadankiina hagaajiya laakiin soomaali maanta qacan libaax waxay ku jirtaa qacan libaax bay ku jirtaa ilaahay waxaan ugu baryay shacabka soomaaliyeed intii maanta dhimatay fahnay inuu ilaahay subxaana wa tacaala samar iyo iimaan naga siiyo inanta ugu dambeysa hadal fiican bay ka dhawaajisay ha waxaa waaye inaan maanta halkan ana horta rabaaq baan soo jeedinayaa maadaama dadkii gudaha ay dhiiggii ku tabarruceen ay xooggooda ku tabarruceen ay dhibaatadii taabanayso ayagii gudaha ay ku jiraan anagu qurba joog baa nahay anigoo ku hadlaya magaceega iyo magaca gabdhaha ururka qaranka soomaaliyeed ee UK waxaan soo jeedinayaa in gabdhahanii ururka qaranka tabarucaad lacag ah ee dadka dhaawaca lagu daaweeyo ee caanaha loogu shubo ee maaragtay isbitaalada qaarba private ee wadanka gudihiisa xataa wax looga qabto in aad nala qaadataan aanu hool qabsano soomaaliya rag iyo dumar arintan aan loo kala harin arinta anigoo fahan aadan guud ah waxaan idin leeyahay soomaaliya dadkan waa naga wada dhinteen allah una xariisto inta dhaawacaana waa noo wada dhaawaco waa wiilasheenii iyo gabdhaheenii iyo hooyooyinkeenii iyo odayaasheenii waxaan idin leeyahay maanta ila qaata tabarucaadkaas inaan bilowno oo aan dadka caanana u shubno biyana u shubno daawana u gadno gabdhayo xanuunkana la qaybsano gabdhaheenna ururka qaranka gaar ahaan qaali beerlula iyo nadiifo qaran iyo somaliwaanu u sheegaynaa halo asalaamu calaykum calaykum asalaam aad baan kuusoo dhawaynaya waal magaca khayr allah ku siiya anaal walaal waa ayaan london waa idin salaamayaa dhammaantiin adiga iyo martida kula fadhida gabadha kula fadhida aada baan kuusoo dhawaynaya walaashay macaan ayaan aada baan codkaaga u gartay walaalo jazaakallah alfi khayr maanta tacsi baan u fadhinaa walaal ayaanay magaalada muqdisho maalintii sabtida qarax foolxun baa ka dhacay tacsi tiiraayan lagu fadhinaa maxaad ku darsan lahayd barnaamijka wal khayr allah ku siiyo walaal horta waa ka tacsiyeynayaa arintaas soosha xun oo dhacday waana maalin madow oo soomaali usoo hoyatay oo kamid noqon doonta taariikhda soomaaliya biidna ilahay karim ilahay waxaan uga baryanaa intii dhamatay ilahay inuu naxariisto inta dhaawacaana uu ilaahay ubooga dhayo waana ku faraxsanahay sida ummadda muqdisho ku nool ay uga qayb qaadatay maanta dhiigbixintii macnaha dadaalkii ay mareen dowladda dadaalka ay martay dadka dibadda jooga sida aanu u xunahay oo uga gubanayno dareenkaas waa wada qabnaa dal iyo dibad meel kasta oo la joogo waxaan rabaa on pointigayga rabaa inaan uga hadlo dad badan oo ama comment soo qoraya ama ka hadlaya dowladdu ha dhacdo kan ha noqoto war xilligaas laguma jiro soomaalida waxaan u sheegi lahaa inta maangaabka ah inay ka waantoodaan waxyaabaha noocaas ah iyaga oo fiirinaya dad danaystayaal ah oo waddankan iyo dalkan baabi'inaya aan una jeedna cawaaqib xumada naloo horseedayo shalay dad bay ku dhacday qoys baa intaasoo qof ka dhimatay amaba maanta qoys aysan saameynina ma jiro in maanta ay ku sugayso aday ku sugaysaa anay isugaysaa kan joogay sugaysaa in laga waantoobo waxaan la leeyahay mataqaanaa hebel ha dhaco hebel muxuu wax uga qaban waayey dowladdu tabarteeda intii ah inkastoo iska dowlad tabar yar ay tahay way dadaalayaan hadda waxaan arkay ra-iisul wasaarihii oo yiri dadkeena dhaawaca ah oon dalka wax looga qaban karin beri laga bilaabo waan qaadaynaa dibadahan kusoo daaweynaynaa marka anigu waxaan qabaa fikir ah oon uga macnaha dadka ku baraarujinaya ka bedelan fikrada la isla dhexmarayo oo ah dadka maangaabka ah nin kale dowlad ha dhacdo ama nin kale maxaa wax loo qaban waayey war maanta action baa naloo kaga baahan yahay inaan istaakulo inaan naloo kaga baahan yahay dadkii gudaha ku jiray way qaateen qaybtoodii dadka dibadda joogna waxaan dhihi lahaa akoomaha loo furo ummaddii wax gaareen waxaan dareemaya hooyo ilmaheeda usoo inay shaah beecsato irsaaqad usoo raadisa maanta inaan lahaynin ama maydkeedii amaba ay dhimatay ilmihiina ay guriga ku jiraan waan biliifsanahay wayna jirtaa waxaas oo miran baa aabe soo baxay ama dameer biyo ku dhaansanayay ama meesha ka shaqaysanayay
oo dhintay oo ilmihiisi maanta wax ka akacaya aysan jirin. waxaan aaminsanahay anigu in waxaas oo dhan laga soo kaban doono biidnillaahi karim geeradu waa xaq. intii dhimatay allah u naxariisto, inta dhaawacana allah u boogadhayo. waxaanaloo kaga baahan yahay daacadnimo, islaamnimo, soomaalinimo iyo beynka oo laga soo jignaado inuusan mar dambe uusan dhicinin. waxaan leeyahay dadka bukoow caafimaad ilaahay ha idin siiyo. dad kale dawladdu waxma ay qabanayo, dawladdu waa kan dawlad la mucaarado iyo dawlad wax laga sheego ma taagna. maanta waxay taagan tahay see wax ugu qabanaa ilmihii waaridkood dhinteen, see wax u yeelnaa, akooma ma u furnaa, inteena dibadda jirta inaan ku caawino. dawladduna ayaa kawn u samaysa, wixii kusoo dhacana loo qaybiyo oo lagu taakuleeyo dadka dhibaatadu soo gaartay. sababtoo ah ninkii dhintay ama gabadhii dhimatay waxba uma qaban karno. waa u tacsiyeynaynaa, waana u ducaynaynaa ilaahayna ha ka samirsiiyo dadkii laga geeriyooday. inta bugtana waxaan leeyahay dowladdana ilaahay quwo xoojiya, quwad macnaha iyo taakulayn iyo mid aadana iyo mid hadda waxaan arkayay dowladda turkiga oo daawooyinkanta ilaahay iyagana dowladnimadooda u xoojiyo. teennana ilaahay ha noo kaalmeeyo. ummaddu ha ku kalsoonaadaan dowladdooda, way dadaalayaan, wayna dadaalayaan inta tabartooda. annagana dadaalkayaga ha noqdo inaannu wanaaga ka talino, xumaantaan iska dayno. soomaali waxa halkaa keenay maantay waa nin xumaan u wada, ama goboleed ha noqdo, ama nin ismagacaabay ha noqdo, kumanatoore aan u aqaano gobol ama wax lamida ha noqdee. waxa ay ku wada daba faylayaan waxa weeye hebel, muxuu wax u waaye hebel, hadduu waaye mid kalaa maanta ku haya iimaanka isku sug dalkan iyo dadkaana. waa adiga, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa dhiiggaagii. waa in aad u istaagto wixii aad ku caawin kartid, ciidankaadna hadday noqoto iyo hadday noqoto dowladda, in la taakuleeyo dadka jiran ee ay u muuqato waxaan ha dhaco iyo waxaana la sameeyo, iyo dowladdu way dadaalaysaa ha la kaco. soomaaliya maanta waxaan aaminsanahay waa xanuun bay nagu haysaa, laakiin maanta taariikhdaas inay wax ka bedeli doonto soomaaliya baan aaminsanahay. ilaahayna waxaan ka baryaya inta dhimatay u naxariisto, inta dhaawacana u boogadhayo. intaasaan uga baxaya. idinkana waa mahadsantiin sida dareenkiina aad u soo bandhigteen in dadkaas loo tacsiyeeyo. asalaamu calaykum. aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya ayaan, hooyo soomaaliyeed oo wadanka UK naga soo garaacaysay. aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya sida quruxdan. madaxda soomaaliyeed, horta dowladda soomaaliya imika bay curatay 7 bilood mise 8 bilood bay jirtay, wax weyn maaha. adduun dhan oo intaasoo dhan oo shacab oo intaasoo 1,000,000,000 oo bini aadama qofka kafaalo qaato, horta isagaa wallahi ilaahay u sahla, hawna gargaar, hawna qabto wax. oo la dhisayo amni, oo la dhisayo dowlad, oo la dhisayo dastuur dhan la dhisayo, qaranka soomaalida loo dhisaayo, hawshiisu ma yara. laakiin dee maxaynu samaynaa? soomaali baynu nahay. kii ma waa imise madax? kii qabsadaba haddii mucaarid lagu yahay maxaynu qaban kala haddeenna shacab kolle? intaa wax diidka inay qalinka ku xisaabtamaan baan waan kula tilmaamaa lahaan. ilaahay shacabka soomaaliyeed isu soo jeediyo, mucaaridkana laga tago muxaafid la noqdo, lana mucaarid waxba laguma helo. intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. khadkii ugu dambeeyana ayaanba ahayd insha allahu tacaala. fahanay waan barnaamijka waa ku jirnaa guntiga gabagabadiisi. maxaad shacabka soomaaliyeed ee tacsida aad maanta waa u baaqaysaa? aniga waxaan leeyahay inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. ilaahay samri iman. khadkii ugu dambeeyana gal markaasaan kusoo celinay insha allahu tacaala. halow, asalaamu calaykum. halow, asalaamu calaykum. aad baan kuu salaamaya waal. magaca halkaad joogtaa? walaal kanadan jooga, faadumo la yiraahdaa. aad baan kuu soo dhaweynayaa faadumo iyo kanada. faadumo, barnaamijka dowrka haweenka maanta tacsitiir ayaan u fadhinaa. markii ugu horeysay aan borgaraankaaga aan helo. allah yacizak, waa ku jirtaa marka hore. cod korka u qaadhaye, maxaad igala qayb qaadanaya barnaamijka walaal macaaney? walaal, waxaan kaala qayb qaadanayaa topicka maanta aad ka hadlayso, oo aad iyo aad aan u danaynayo, aad aan rabi inaan mar uun kelmad ka iraahdo. nacam, inkastoo codku aad igu gaaban yahaye. marka soomaaliya walaal, horta dhibkii dhacay ee shalay waan ka xunnahay. ilaahay baan maaragtay uga baryaynaa in ilaahay maaragtay intii ku dhimatay naxariisii janna ilaahay siiyo. aamiin. inta dhaawacaana ilaahay inuu maaragtay uu dhayo. ilaahay waxaan ka baryahayaa dhibka in ilaahay naga saaro. aamiin. hase yeeshee waxaan aan rabaa inaan sheego oo mid keliya oo ku jirta, nimankan mar walbaba la hadal hayo oo la yidhaahdo dhib bay noo geystaan, dhibka badan baa ku jira. sidii gabdhihii horeba ay sheegeen oo dadkii horeba ay iclaamiyeen, markaa dhibka ku jira meesha waxa weeye cadowga soomaaliyeed oo tiradii ka batay, wadamada badan oo wadankayga kusoo duulay, ajaaniibta badan oo dhibka nagu haysa. nimanka kani awoodda intaa la eg ma lahaan karaan. niman wax haysta ma aha, niman waxa weeye iska yar, wax yaroo la qaban karo weeye haddii markaa wax laga qabanahayo. markaa dhibkan weynanka badan iyo qaraxaan maalin walbaba ciidda ka batay iyo farsamatan aan nagu cusub oo dunidao dhan gilgilaysa oo waxba beerba aan reebaynin, ajaaniib baa ku jirta wadanka.
وحان الدبش الشياء وكوين شباب بصوت دياري شباب ومقار سارس وحاول لي هذا شاكت وحاتر هذا أنقى مارتي قدم بين العق بين قاتل انت لكن أود وكسر ريسا دباطل وكسر ريسا مركا عندها الغفرة صومالة هيسكت الشطو شعبكو هيسكت الشطو ودنكا صومالة اسكاله ودنكا ليك بالو صومري halgan baa loo soo maray calankan dib lagu ma keeninin waxaan aad u dhiirigelinayaa in Soomaaliya shacabkeedu dhulkooda xagsadaan oo dhulkooda u tashadaan waxa maanta dhacay waan u jeednaa dhulkii baa gacanta ka baxay Faadumo sax intii lagu dhacday way lagu dhacday inta dambe aan xajisan insha Allah ta'ala Faadumo khadka ugu dambeeyay madama barnaamij kale iga dambeeyay barnaamij warkeen sugeyno aad iyo aad baan kugu mahadcelinay walaal sida qulxida barnaamijka faan قنتي يا جبجبدي. قنتي يا جبجبدي أنا محن لا هي إن لله وإن راجعون. صح. قبلها إني أور كقرن كصوماليد أيو كما مو يمكن أكتيفيستا أها أو حروري كري وحن إعلامنا هي أنا قفهن آدم جود أه إن نصاب عذان أنا صاب أنا قارب برلا يا نظيفة يا عرفان عبد بلال يا قبله ودن كانوا استاجي كري وإن ما طلعنا أن العقو أرورنا. إن شاء الله تعالى. وإن أسوأنا أن قبسنا شر قبلي سوماليد أو يوكي يدن أورك قرن كونك سوماليد. آدي آد بن وقفنا هاي إلى وحلنا هوبوغا ديو أنت اللي متين الله ونحرسته. آدي آد ملحوينها يرز الوسارة يدولة دوحة قوانا وانا دلاليان معارضنا دو احتراي سوماليا. دتك دي هوس آد أنت بدنيد. إلى وحنو كبرينا إلى هاي إنه مصلحة تصه. وضحت الصومالية ضدن ميلو البيتشوغان آدي أدبان مارت إذن لان هاي إنا لله وإنا إلا راجعون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم أدبان وقم هذا علينا ينفهن شامع آدن قدو أبرامج كدورك وينك قلقا يبقى هذا السيد نمان انتي تليفون كوصو قلقا ملكة سدوني ذاك تشوغين يكنا نوم هذا علينا شعبك الصومالية يا عاصمة الصومالية أرض الصومال وحل إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ضايقة الموت لكن ربتين هيسا إلهي سبحانه وتعالى بين قصار يا كود أنت الله هون حريستو أو إلهي سبحانه وتعالى صدق قوم اللود وهلكي هولكوا أنت سنك سوق بجواني برامج كدور كونك وحترك برشة آد بنقوم هالعليا بشتري محمد ضاعت وأنا وأمل كيساء سكوت برد برامج كدين سو دياري إدلنا سعودية أنت البرامج كونك إن شاء الله وتعالى كل مدنيتي في قصام على كابل واحد كده تجيء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.